wanaagsan galab wanaagsan daawadayaal halkani waa shabeelle kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka tvga shabeelle banaanbax rabshado wadato oo sababay in madfac ku dhaco garoonka aadan cabdi ee magaalada muqdisho ayaa maanta ka dhacay gobolka banaadir barakac hor leh oo ka bilowday degmooyinka boondare shingaani iyo xamarweyne oo ka tirsan magaalada muqdisho nabadoono taageeray go-aamadii ka soo saareen guddigii farsamada ee qabanqaabada shirkiga tashiga qaran ee beedhabo ka dhacay xukuumadda federaalka soomaaliya oo war ka soo saartay dagaalkii xalay ka dhacay magaalada muqdisho rabshadu waxa ay fidisaa rabshad maxaa keenay haddaba in nabadda magaalada muqdisho la argusho xilligan waa warbixin aad ku daawan doontaan warka galab ee tvga shabeelle qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba kooxda insha allah premier wallet waa application cusub oo uu kuu keenay premier bank faa'iidooyinka premier wallet waxaa ka mid a waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaan akoonka ku lahayn bankiga premier waa ay iska diiwaangelin karaan premier wallet galab wanaagsan jimco wanaagsan mar kale soo noqod wanaagsan waa 19ka bisha 2 sanada 2021 intaas waxay ahaa barakac hor leh ayaa ka bilowday degmooyinka boondheere shingaani iyo xamarweyne oo ka tirsan gobolka banaadir dadka barakaca ayaa waxa ay ka barakacayaan dibadbaxa rabshada watay oo soo abaabuleen mucaaradka dowladda kasoo horjeeda sakirax muuse ayaa booqday goobaha barakacyaasha ay ka barakaceen ee magaalada muqdisho dadka reer muqdisho ayaa bilaabay qaarkood in ay ka barakacaan guryahooda iyaga oo ka baqaya in ay sii xoogaystaan xasradaha ka taagan magaalada caasimadda qoysas deganaa agagarka daljirka daasoon ayaa shalay bilaabay in ay ka barakacaan guryahooda ka gadaal markii lasoo duldejiyey ciidamada cad u ahaa musharixiinta mucaaradka kaasi oo ugu dambeyn ciidamada dowladda xalay saq dhexe ay ka saareen meelihii ay soo galeen xaaladda ayaa weli aad u cakiran iyadoo waddooyinka caasimadda iyo isgoysyada muhiimka ah lagu arkayo cutubyo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee haramacad daljirka daasoon oo siyaasiyiinta mucaaradku ay sheegeen in ay ka dhigi doonaan isu soo bax ayaa waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda kuwaasi oo wata dabaabaadka dagaalka qaar ka mid ah dadka farakutiriska ee ku haray guryahooda islamarkaana xalay lagu dul dagaalamay ayaa shabeelle uga sheekeeyey xaaladda ay ku sugan yihiin iyo wixii xalay ku qabsaday guryahooda xalay galgaladaan ahay bacadadaanan ku galgalahayay anoo ka gambahaya anoo xabad ka gambahaya marka dhibaatada jirta xalay madaxa dhulka ka maqaadin jugta aad iyo aaday mataqaanaa noo argagixisay dadka deegaanka wixii dhaawac ay ku dhaceen lama haayo waa lala orday wax hadda lahaayo ilaa hadda male annagoo un xaafadi iskaga jirna yaabana madaxa gedgedaynaa fadhina meelaan aadnana waa garala'na hadda ciidamada waa luuqyada inay ku jiraan waa u jeednay laakiin annagu uma tegino maba u tegi karno dad oo mataqaanaa amniya ma geli karno waxay soo degeen shalay ragaa joogay xalayna ragaa yimiday adiga lixdii saac iyo xoogaadii xalayto mar maaragtay hortii shalayto galabtii maaragtay dadka xoogaa waxaa ku abuurnay xanaasid kackicitaanaho oo qaxaho hala baxo hala joogo caa ah annagu waa iska yaraysanay waxaan isleheen caawo imaad maaragtay iska berdiin xaalada maaragtay haddeer waa iska degan tahay asaas isaga joogtiin annagoo sida iskaga joogna xalay maray 7 saac ay tahay oo habeennimo iyo wixii ka dambeeyey adiga xabado dhinac walbaba ka yimaadeen hadday dhinac walba ka yimaadeen ciddii iyo reerkii dhammaa qargagaxa ku abuurmay waa la kalluxaysay qof walbaba cunugay ka gaartay iyo qofka ka gaartay hore u xambaaratay habeennima la kala yaaca waddada maka almukarama oo ka mid ah waddooyinka ugu mashquulka badan ee magaalada muqdisho ayaa saakay haawanaysa wax gaadiida oo isticmaalaya waddadan ma jiro isgoysyada ku tirsan waddadan waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee soomaaliya kuwaasi oo xaqiijinaya ammaanka dadka ayaa iyagu si caadi ah u lugeynaya mana jiro wax gaadiida oo isticmaalaya waddadan waxaa xiran goobaha ganacsi ee waddada keliya waxaa furan meelaha shaaxa lagu cabo iyo sidoo kale cabitaanada ilaa haatan ma jiro cid soo banaanbaxday oo waddadan timid meelaha qaar ayaa waxaa ku ciyaaraya kubad caruur sidoo kale caruurta isticmaasha baaskiilka ayaa sidoo kale lagu arkayaa waddada ma jirto wax haatan ka soconaya waddadan oo dibadbax ah ciidamada dowladda ayaa ku sugan wayna haawanaysaa ma jiro wax gaadiid ah oo shaqaynaya iyadoo dadku ay cagahooda maalayaan sidoo kale waxaa xiran goobihii ganacsiga dibadbaxyo aan sidaasi u buurnayn ayaa siyaasiyiinta mucaaradka waxa ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah magaalada muqdisho gaar ahaan waddada gasha airbordka caalamiga ah ee aadan cadde inkastoo markii dambe ay kala eryeen ciidamada dowladda
ودوين كمقدشو أي واحد هاد بدينا يسود في يه جديد كجاشمان وإليهن عندما الدولة الفدرالية الصومالية حالدة أي أحمد أن عجب بدن كتجنن يدو هذا لك صباح يسياسيين تمعارض كايشي جيان إن مرنبا أي سندب وقلا بندونن جوان كودي أها إن دي بتبح أي كموجان أركتيد هذا حل دولة الفدرالية الصومالية أي ممنوع دي إسو إماتينكا دتك حالدو لحريرة عذر كوفيد سجالي طبعا أو كسول وك عليه يجودها دلك الصومالية زكريا أحمد موسى تي في الشبل له مقدش بنام بحر بشدة وتهي أي الصوابي إن مدفع وكل عقران كأدن عده مقالة مقدشة أيام أنت كدعي مقالة مقدشة جابها دبت بحر أي كدعين أي حد أهك ودجن وحنا كوسقنا عيد مدى دولة الصومالية ورينا حسن كافي حاج محمد أي وركان قادة دقيا ciidamada amniga Soomaaliya ayaa kala ciiriyay dad dhigayay isku soo baxay rabshado wata oo maanta ka dhacay qayb ka mid ah magaalada Muqdisho banaan baxyaasha ayaa waxa horkacay xubno ka tirsan mucaaradka Soomaaliya oo ay weelinayeen ciidamo iyaga daacad u ah banaan baxan rabshadaha watay oo ka dhacay wadada xiriirisa kilometer 4 iyo eelaboorka Muqdisho ayaa waxa uu sababay in madfac uu ku dhaco qayb ka mid ah eelaboorka magaalada Muqdisho dadka dhigaya banaan baxa ayaa socdaal ka soo bilaabay wadada ka timaada eelaboorka Muqdisho waxa ayna ku soo jeedeen dhinaca kilometer 4 dadka isku soo baxa dhigaya ayaa ku qeylinayay erayliddu ku ah jiritaanka dawladnimada waxana ciidamada amniga u suurta gashay in dadkaasi ay kala ciiriyaan hadda goobti ay ka dhaceen dibadbaxyadii rabshadaha watay waxa gacanta ku haya ciidamada amniga Soomaaliya kuwaasi oo xaqiijinaya amniga goobti dibadbaxyadu ay ka dhaceen Xasan Kaafi Xaji Maxamed Shabeelle TV Muqdisho dhinaca kale xukuumadda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dagaal xalay ka dhacay magaalada Muqdisho waxayna faahfaahin ka bixisay sida wax u dhaceen qoraal ka soo baxay wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in maleeshiyaad hubaysan ay weerar ku soo qaadeen farisimada ciidamada dawladda Cabdiqaad Cabdiraxiim Ibrahim ayaa soo koobay qoraalka ka soo baxay wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya inkastoo wadooyinka waaweyn ee caasimadu ay u xiran yihiin ciidamada ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya haddana shacab weynaha reer Muqdisho xalay waxay dhagta u taagayeen hubka noocidiisa kala duwan oo ay iswaydaarsanayeen ciidamada cadwa murashixiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo ciidamada dawladda federaalka ah ee Soomaaliya dagaalkii xalay ka qarxay nawaaxiga daljirka dahsoon iyo aagaasi waxa khasaaraha ay ka dhashay ilaa haatan dawladdu ma aysan cadeyn hay'ashe war ka soo baxay wasaaradda amniga oo nuxur ka mid ah la soo gaarsiiyay Shabeelle ayaa lagu yiri sidatan maleeshiyaad hubaysan ayaa xalay saacadu markii ahayd kowdii habeenimo soo weeraray baraha ciidamada qalabka sida ay ku leeyihiin qaybo ka mid a caasimada Muqdisho warka ka soo baxay wasaaradda amniga dawladda Soomaaliya ayaa lagu yiri sargaal u hadlay maleeshiyadaasi ayaa fiidkii hore warbaahinta u sheegay in ay weerar ku yihiin xarumaha dawladda isla markaana ay qabsadeen qaybo ka mid a Muqdisho ciidamada qalabka sida markaasi kadib waxay galeen heegan buuxa maleeshiyadaasi la soo abaabulay mar dhoweyd ayay ahayd markii ay soo qaadeen weerar u ekaa mid fashilmay hay'ashii ciidamada oo difaac ku jiray ayaa iska caabiyay waxayna kala wareegeen nawaaxigii ay ku sugnaayeen warkaasi kooban waxa uu ka soo baxay wasaaradda amniga dawladda federaalka ah ee Soomaaliya rabshad waxa ay fidisaa rabshad hadaba maxaa keenay in nabadda magaalada Muqdisho la arbushay xilligan muwaadin Soomaaliyeed haddii aad tahay noqon agab lagu raasado macaash siyaasadeed ee guntiisu ay tahay madaxtinimo iyo maal warbixintan waxaa qalinka u qaatay wariyaheenna maxamed shacdo rabshad waxay dhashaa oo keliya rabshada waxayna dhaliyaan dhimasho dhaawac burbur ha ka raadin meel fog caddaynta hadalkan
بل دبو ايق موقالة دا مقدشو ايساقا شمية دي ايه قيبا كمي دا سانده هكو عبترسادة لبا دا كونا وان موقالة حنون بدن او كم مقدة بربر وحي دعاي نولال بدن ايه قلافتين sida soo yaarka dagaalada iyo rabshadaha ku cadna inta badan dibanayaasha rabshad ama dagaal waa shacab aan hubaysneen waayo kuwa kiciya ee huriya rabshad ama dagaal ma soo galaan safka hore ee dhaawaca iyo dhimashada ka dhacdo ee waxay soo geliyaan dhalinta iyo bulshada inteeda kale waxa ayaan daraa in isla bulshada dibanaha u ah rabshadaha iyo dagaalada in siyaasiyiinta u adeegsadaan sida agab ay ku gaaraan hamigooda ka macaashida siyaasadda dalka. Macaashka lagu adeegsado qayb kuma lihid ee siyaasiga iyo qoyskiisa ay ku kooban tahay. Mid kalena mar walba aan ogaano rabshad timaada waa mid ina saameysa si toos ah ama si dadbana. Ka hortaga rabshad waa inaadan ka qayb qaadan, kana reebtaa inta aad taqaan. Wixii ay soo martay magaaladeyda, magaaladaada, magaaladeena Muqdisho, aan dib u milicsano dabadeedna si wadajir ah, aan u dhahno maya rabshad dambe. Nabadoono taageeray go'aamadii ee soo saareen gudiga farsamada ee qabanqaabada shirka wada tashiga qaran ayaa Muqdisho ku shiray nabadoonadan ayaa waxa ay baaq nabadeed u direen dhammaan madaxda maamul goboleedyada inay sameeyaan tanaasul la mid ah kan dowladda hore ay u sameysay Sakiraha Muuse ayaa warkan qaadanayay Nabadoono iyo waxgarad ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho oo warbaahinta shir jiraayay uu qabtay ayaa ka hadlay go'aamadii ka soo baxay shirki gudiga farsamo ee qabanqaabada shirka wada tashiga qaran waxgaradkan ayaa tilmaamay in haatan heshiis laga gaaray arimaha doorashooyinka ayna waajib tahay in la soo dhaweeyo lana bogaadiyo go'aamada ay soo saareen gudiga farsamada boqor iimaan xasan jiro nabadoon xuseen kaarshi xasan nabadoon maxamed cali raage raajicise iyo nabadoon axmed maxamed siyaada ayaa si wada jir ah warbaahinta ugu sheegay laga marmaannimada in dalka iyo dadka loo diirnaxo shirki isafgaradka ahaa ee ku soo qabsoobay kuna soo dhamaaday magaalada Baydhabo gudiga farsamada ee halka loo diray heshiiska ay soo gaareen iyo murtiyeedka ay soo saareen waan bogaadinaynaa waana soo dhaweynaynaa iyo qodobadii ay ku baaqeen oo ahaan shir degdegana ay isugu yimaadaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada si ay u saxiixaan heshiiskaas horena loogu dhaqaajiyo doorashadii dalka ka dhici lahayd waxaan u rajaynaynaa inay doorasho xor iyo xalaal ah waddanka ay ku dhacdo sida ugu dhaqsaha badan ay u dhacdo heshiiskaasina uu ahaado kii Soomaaliya ay u aadi lahayd oo is-afgarad iyo isfahamkii ugu dambeeyay ee la isugu raaci lahaa shirweyne lagu saxiixo halkaas oo doorasho loogu dareerana inuu ka dambeeyo ayaan rajaynaynaa insha Allah ummada Soomaaliyeedna ay ku gaarto sida caadada u ahaan jirtay doorasho la isku doorto oo qor isku dhiibkii soo jiray ilaa iyo 2000 oo dawladdu markii 4 sanaba la gaaray ay isdoorato qofkii calafkiisa nasiiska hoggaankan uu qabto saas oo kale aan u rajaynaynaa doorashadaas inay dhacdo inta ka horeysana loo diyaar garoobo oo doorashadaas ayada ah hawsheeda loo gudageli lahaa dadka Soomaaliyeedna ay u diyaar garoobaan una soo duceeyaan doorashadaas inay wanaag iyo nabadgelyo iyo amni ay noogu dhacdo markii hore aanu rabay inaan guubaabiyo oo hambalyeeyo shirkii Baydhabo ku soo gabagabowey iyo wixii ballamaha oo ka soo baxay aad baan hadalkayga u soo dhaweynayaa arrintii murugsanayd ee la isku haystay doorashada gudigii Baydhabo loo diray halkaa ka soo dhameeyay hawshii heshiiska keenay iyo heshiiskiiba waa ka mahadcelinaynaa waxaanan leenahay maamul goboleed ha ahaato dowladda federaalka ha ahaato waxgaradka ha ahaato ha ahaato musharaxiinta madaxdii shalay berrinta madaxda ah
waxaan leenahay dhamaantiin wada hadal arintaas ha laga galo hana dhamaystiro siday taana ha loogu dhaqaaqo doorashadiina ha loo dhaqaaqo nabaddaas la helay oo dadku ku naaloodana waa ka mahadcelinayn waana soo dhaweynayna shirkii ku soo dhamaaday baydhabo is-afgaradkii guddiga farsamada ay ka soo saareen warmurtiyeed ka soo baxay waan hambalyeynaynaa aad iyo aad baana u soo dhaweynaynaa waxaana leenahay waddadii ayaantan naga ragaadsanayd ayaa noo bilaabatay ha lagu sii wado halkaa ka sii socoto inta dhammaanna ha lagu daro qodobkaa intaasaan leeyahay zakariya axmed muuse tv ga shabelle muqdisho guud ahaan daawadayaal intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa warka galab ee tv ga shabelle oo aad ka daawanayseen xarunta dhexe tv ga oo anigu cabdicasaal guuleeda iyo weliba farsamadii cusmaan xabiib sidaasi nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, luguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel app-ka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store.